kulato wacan oo wanaagsan daawadeel kusoo dhawaada halka naga daawaneysaan waa horsocod mediya aada maroolka daawtaan ee barnaamijyo kala duwan maanta barnaamijkiina waxaa ku eynaa cayuune qurux oo beenisay arintii social media hamaalmihii ugu dambeeya noqotay qofka ugu hadal heenta badan baraha bulshada caanka ka ah cayuune qurux ayaa laga faafiyey muuqaal been abuur ah oo lagu fadiixaynaya gabadhani maskiinta ah horsocod media ayaabaaisay muuqaal hore ee ku sheegtay in arintan arin been awuur ah laga samaystay gabadhani cayuunu qurux muuqaalkaasi u ahaa muuqaal kol horaa ah u shabahanaya gabadha cayuunuqurux qofka banaadanka wuu isku ekaan karaa laakiin cayuunqurux ayo qofkaasi u ekaa in laga been awuurto gabadhani wax aada u qaldan arinta lagu fashilmay ayaa ah cayunu qurux ilkaheda iyo ilkaha gabadha lagu fadeexeya halkaani isma lahaa

cayuunuqurux baraha bulshada tictok ayey caan ka tahay qofka hadoo mar caan yahay ama sharaf leeyahay adow ma waayo cayun qurux ayaa ah gabdhaha ugu asturay social media hadii aan dhaano dhanka tictoka barnaamijkan intaasayaa kusoo qaadaiyo dadka caanka ee ka hadlay arintani iyo dadka dulmiya gabadhani caanka ah fadland janaalka sibiskraabsaar muuqaalkan laag saar muuqaalkani la sii wadaag dadka aan ogeyn ee sii sheergaray si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah aan dabagalka ku hayno cayuunu qurux kama daali doono xaqiiqda dhabta ah inaan usoo gudbino bulshada cayunu qurux waa gabar dulmano ah qof walba o soomaali la dulmiyey waan garab taaganahay haduu aala idmo iنaan rbad qاaتo lwشha ku keinta jacayل isku soo laabasho wanaagsan waxaa barihii dambe social media hestay gabadha tictok gacaanka ka ah cayuunu qurux oo lagu dhibaateeyey social mediah cayuunqurux ayaa horey logu dhibaateey social media ee lagu yiri cayuunuqurux iyo fanaanka dagax darnursha ayaa isqaba ayakoo iska horkeenaa dagax darnurshiaxaakiisadagaxdanusi xaakiisaya kaba dhibaato culus ayaa lagu hayaa dadka arrimaha si caadeysta ayaa ah kuwa ragga ay gabdhahiina soomaaliyeed aadka u tulmiyey dad qaar ayaa arkaysa ee aflagaadeynaya gabdhaha soomaaliyeed gaar ahaan cayuunu qurux oo maalmihii ugu dambeeyay dhibaato culus lagu haayo oo muuqaal been abuur ah lagu sameeyey cayuunu qurux ayaana durbo kasoo hadashay muuqaalka horey usoo daabateen in ay ayada tahay oona cadeysay in ay been abuur tahay muuqaalada iyo waxyaabaha beenta ah ee laga faafiyey ayena sheegtay cayuuna qurux waxayna tili soomaalida ilda ma gaarayo laakiin soomaalida qaar ayaa dhibaato culus igu hayo ee waxyaabaha been abuurka aad iga faafineysaan e iga joojiya qofka arintani kulug lahaa ayaa gacan ayaa il gaara ah <laughs> lagu <laughs> heyaa isagiina waa lagu fadeexeyn doonaa social media aduu alle idma qof walbo gabar dhibaateeyo qofkaasi kamid ma aha ee ragga dharka ragga waa la wada gashan karaa laakiin ragnimada ayaa la isla dheeryahay ee qof ragga ah oo gabar soomaaliyeed dulminayo kaasi damiir xumada ku jirta ayaa lala yaaban yahay gabdhaha soomaaliyeed sharaf iyo cisi ayay nagu dhex leeyihiin waxaan aragnaa gabdhsanadihii ugu dambeeyey in gabdhaha soomaliyeed aada loogu dulminayo waxaad arkaysaa gabar afar jir a ayaa lagu kofsaday waxaad arkaysaa gabar mustaqbal leh oo wax baraneysa ayaa la kofsaday waxaa arintii ugu folxumada badneed ayaa ahayd laba gabdho walaalo ah oo sadxjiafar jir ah lagu kufsaday dawleedka afgooy waxaa kale arint kale naxdanta laheyd ee caashe elyaas o ilaa iyo sanad ah ilaa hadda aan la iloobin kufsigii foosha <muchos> xumaal loo geystay gabar waxbarasho ku jirto oo mustaqbal <muchos> leh in kufsi lagu dilo ayadoo caruur aan qaangaarin arintaani kufsiga ah ayaa kusoo badatay soomaalida sida gblda sida puntland oo noqotay meelihii ugu badnaa qofgbol soomaali ah lagu kufsado hal sano gudaheed inta gabdhaod loogu kubsaday halkaas isma laho xataa ayaandaladooda ayaa ah markay kubsanayaan gabadhaasi ayey muuqaan intay ka duubaan ayey baraha bulshada dadka ila wadaagayaan arintaasi ayaa ah arin aada loogu xumaado ilaa hadda hay-ad ama <muchukuk> xuquuq u dooda aadanaha ee wax ka qabata kubsiya iyo dhibaatooyinka lagu haya gabdhaheena soomaaliyeed ilaa hadda ma jiraan dadka qaar ayaa ku qaraabtay inay u doodayaan xuquuqda gabdhaha soomaaliyeed laakiin ilaa hadda waxyaabo ay u qabteen gabdhaheena soomaaliyeed ma laho sida logu hortagi lahaa kubsiyada ee raggaas geysanayaan ilaa hadda lama keenin gabdhaha weyna dhaleen wylana dhasheen waan dhalnay in aan mar walba dubino waa ayaandaro ragga soomaaliyeed waxaa ceeweeyay rag gaar ah oo aan damiir iyo dadnimo laheyn oo gabdhaha sharaftooda ku dulminayo aan aqoonin sharafta hooyadiis xataa a leedahay iyo sharafta walaashiiso kale leedahay on qof dulminaya gabdho laakiin malaha wax qof damiir ah in aada ceebaheda baraha bulshada aada wareejiso waxaa jira dad caana arintaas kasoo halay baraha bulshada caanka ah iyakoo waxyaabo qaar ka raadinaya sida c k oo aflagaado xun u geystay gabadhan ku tilmaamay in ay agadaba tahay muuqaalkaasi waxuu kalaadin kusii inacad yahay oo kusii ina cad yahay oo dhahay gabadhan agada waaye waxaa loo baahanyaa in ay qaabka ugu hortagi laheed arintaas ama ninkii ku sameeyey arintaasi ay usoo qaban laheyd waa inda adeeg oo ilaa hadda taba taagan yahay oo leeyahay raaligelin ayaa ka bixinayaa ilaa hadda raaligelin kama bixin wuxuu kusii adkeysanayaa inay cayuunu qurux tahay muuqaalkan adikana aad ku daabateen inay cayunu qurux aheyn muuqaalkaasi oo ayada afkeeda ka caddeysay in muuqaal been abuur a laga faafiyey ee soomaalida qaar ay ka faafinayeen eedan dulmi ay ku hayaen cayuunu qurux fanaanada farxii kabyare ayaa mar wal la talisa gabdhaha soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan ragga qaar ay ku dulminayaan gabdhaheena soomaaliyeed waxayna u sheegtay gabdha waxaa jira u dirayaan nimanka adhowdena baraha bulshada lagu faafinaya nimanka damiir xumidooda ayaa ah in ay yirahdaan gabdhaha marka ay ama xubinteeda taranka soo sawera dhahayaan waxay leeyihiin ku aade wejiyay hala arko si aan ku aqoonsado taasi ayaa aarin aa o aad logu xumaado gabdhaha soomaaliyeed waxaa idin leeyaa nin ku dhahayo muuqaalkaada yo jirkaada meelaha xubinta taranka isoo dir ku dhaha kaasi mustaqbalkaamaraba ee la soco ninkaas kuma jeclo intaasi ay ku soo gabagabayna barnaamijkiina gaarka aan ku egeynay cayounu qurux haddee mar kale ae dib usoo hadasho halkaani ayaa idinku soo sucsiin doonaa mar walba inaad difaacno cayounu qurux waa waajibna dul saaran eee afkeena aan ku difaaci karno cayounu qurux arintii cayuunu qurux ayaa meesha ku cad inay soo gabagabooday kusoo dhammaata been ebahahu ee qof soomaaliyeed uu soo abaabulo qofkaasi ayaa lagu raajogaa waxaan dabagal aan ku samayn doonaa aan raadin doonaa horusocod meediya haddii aan ahnay waxaan xooga saari doonaa inaan soo qabano ninkaasi beenta ah ee ka faafiyey laakiin dad niman qaar ayaa la leeyahay bay ka dambeeyaan arrinta cayinu qurux laakiin wax caddeemo aan ku hayno ma jirto laakiin caddeemo ayaa ku socdo waa idin soo gudbin doonaa hadduu aanla idmo qof walbo gobar soomaaliyeed dhibaateeya kaasi ma ahan qof damiir iyo dadnimo leh ee la socda barnaamijhyada xiga aan kusoo qaadan doono ninka cayinu qurux waxaas ka faafiyey iyo beenta u soo abaabulay waat muuqaalka lage saarto janaalkna asr saarto muuqaalk aaseegareyso aal bulshada aa la wadaagto arintani <mari> farxada <mari> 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 leh <mari> <mari> <mari>